madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey xubnaha guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, kuwa oo dadaal badan ku bixiyey maamuuska maalmaha qaran ee 26-ka juun iyo 1-da luuliyo. munaasabad cato sharaf ah oo ku qabsoontay madaxtooyada qaranka ayna ka qayb galeen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin, maamulayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu bilada ku guddoonsiiyey guddoomiyihii guddiga, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta maxamed cabdi xayir maareeye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha khadiije maxamed diiriye, iyo sarreeye guud bashiir maxamed jaamac, taasi oo ay ku muteen dadaalkii mugga lahaa ay ku bixiyeen weynaynta 60-jirsiga qarannimadeenna. guddoomiyihii guddiga qabanqaabada munaasabadaha xorriyadda wasiir maxamed cabdi xayir maareeye ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda la wadaagay warbixin ku aadan waxqabadkii guddiga iyo guulihii ay soo hooyeen. mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf runtii noo ah aad iyo aad aanu guddi ahaan ugu faraxsannahay sidaad guddiga u maamuusteen. markii horena shaqo aad iyo aad u fiican oo qaran noogu doorteen inaanu hogaamino, gebagabadeedii oo caawa la joogana aad casho sharaftan guddiga u samaysay nafarkii ugu sarreeyey taranka soomaaliyeed, madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii. isla markiiba mudane madaxweyne, waxaanu lahayn guddi technicala oo sarooyinkii ugu dambeeyey wasaaradaha ay khusayso had iyo jeer dabaaldegu nala shaqayn jiray ayaanu markiiba, oo dadka halkan gabdhaha iyo ragga fadhiya, ayaanu isla markiiba xulanay qorshe weyn ayaanu dejisanay oo runtii sistamku, maadaama aanu dadka halkan fadhiya badankoodu ay wadeen qabanqaabadii 1980-aad iyo 1990-aad iyo 1960-aad, saddexdaba dad saddexdii sane u dambeeyey waday ayay u badan yihiin dadkan. waxaa kombyuutarada noogu seefgaray isnaqaafkii aanu u wadi jirnay xafladihii hore, laakiin ka duwanaay oo tan ka weynayd maadaama 6 bilood ka horna la magacaabay. isla markiiba waxaanu dejinay madaxweyne qorshe ujeeddadii aad 6 bilood ka hor noo magacowdeen ku fadhiyey oo ahaa in aanu weyneyno munaasabadda sidii aan idinkuba qorshaysay, oo lagu weyneeyo xaflad aan lagu weyneyn waxqabad lagu weyneeyo. waxaanu qorsheynay annagoo talooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaadanayna inaanu dalka Soomaaliya oo hadda si buuxda uga soo kabanaya burburkii muddada badan nahayay, bulshada soomaaliyeed ee niyadda badan u haysa dibudhiska dalkooda, mashruuci aad ku baaqdeen isfilqaan. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku ammaanay xubnaha guddiga iyo dhammaanba haliyadii isku howlay maamuuska iyo weynaynta maalmaha xorriyadda dadaalkii mugga lahaa oo ay ku bixiyeen maamuuska maalmaha qaran. runtii waa mahadsantihiin caawa, waana noo caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii isugu kin yeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqada qabateen iyo wanaagga qabateen yaan u xusnaa. insha allah sanadka soo socdan intaan in ka badan inaa qaban doontaan yaan rajaynayaa. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.